ciidanka booliska Soomaaliland kulan ay maanta ku yeesheen xarunta tababarada Saraakiisha ee ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ujeedkiisu ahaa soo bandhigida qiimeyn ballaaran lagu sameeyay baahiyaha tababarada ciidamada ka howlgala saldhigyada gobolada dalka Soomaaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland, hoggaanka ciidanka booliska iyo qoyahanno ku xeel dheer arrimaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland lagu soo martay qaaday. Waxaana halkaasi hadalka jeediyay hoggaanka tababarada ciidanka booliska Soomaaliland kaashaan la sare Faisal Xiis Cilmi iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Soomaaliland kaashaan la sare Ibraahim Cabdi Xaaji waxayna sharaxaad dheeraad ka bixiyay qiimeynta ballaadhan lagu sameeyay saldhigyada dalka Soomaaliland. Waxaan ogsoon lahay saraakiil booliska tirsan ayaa waxay daraasad waxay u bixiyeen gobolada Bariga iyo Galbeedka, waxay soo sameeyeen daraasad culus. Sidaa awgeed halkan waxaan isku nimid in shirkaas laga hadlo oo la qiimeeyo xagga tababarka ciidanka booliska Soomaaliland oo dhan. Wixii xaga ka soo baxay in halkan lagu qiimeeyo oo marka shirkaasi loo furmo wixii ka dambeeya ayaan idiin sheegi doonaa daraasaadka ay soo arkeen ciidanka booliisku. Dabeetana wixii ka soo baxay ee ay soo qoreen wixii dheeri ah ayuu baa idinka la idinka doonayaa booliis ahaan ee booliisku wax lagu qaban lahaa. Madaxda hogaamada booliiska ee halkan jooga, saraakiisha kale, mas-uuliyiinta ka socda xafiiska police reform ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan idin leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimid maanta halkan inaan kaga doodno assessment laga soo sameeyey tababarada ciidanka booliiska oo su-aalo lagu soo weydiiyey dhammaan fadhiyada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wixii saraakiisha ay isxil qaatay soo samaysay assessment-kii bay halkan maanta inoogu keeneen oo la doonayaa hoggaamada taliska guud iyo qaybaha caasimada iyo saldhigyada booliiska taliyayaashooda inay wixii ay ku kordhin karaan ku kordhiyaan. Waa ka mawduuca maanta aan isugu nimi. Waxa la odhan karaa waa debate ama waa dood. Taasaynu halkan isugu nimi. Waxaan rajaynayaa in laga qayb qaato. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star TV.